مصر waxay u tartamaysay gudoomiyaha degmada labaad ee magaalada Yaabuus waxayna caawa halkaan ugu taageerayaasha sida ugu farxiso inkastoo ay socoto doorashada iyo codka gelinta haddana waxay ku horeysaa cod aad u ballaaran waxaan weydiinaynaa buushaan iyo dareenkeeda caawa waxa ay la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ka daawanaysa ummadda qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay wallaahi dareenkayga ma sheegi karo waan aad baan u faraxsanahay shaqo dheer bay ahayd oo san muddo sanad iyo bar socotay ilaahan u mahadcelinayaa inuu noo fudaydiyay rajadeenu hadda aad bay u fiican tahay laakiinse ilaa beri official result kama ogaaneyno laakiinse caawa waxaan u imaanay inaan taageerahay u mahadceliyo dadkii ii codeeyay ummadii soomaaliyeed ee isoo baxday qabowgan u mahadceliyo ilaahan u mahadceliyo marka waxaan leeyahay rajadu way fiican tahay insha allah guul baanu rajaynayaa booskan waxaad noqonaysaa booska ugu horreeyay oo qof soomaaliya ama qof muslima ama qof madow ama qof ka soo jeeda afrika ugu guulayso maxaa arrintaa usoo waasleeda arrintaa waxaa sabab u ah baan leeyahay ummadda soomaaliyeed ee isoo baxday ummadda degan ward 2 ma xaafad waxaa weeyaan 14 sano aan deganaa waa xaafad aan iskuul kaga baxay waa xaafad aad u fiican oo na soo dhaweysay marka sababta waxaan u malaynayaa baahida ka jirta ee shacabka baahida u qabaan ruux u eeg afkooda yaqaana diintooda yaqaana oo matali kara marka anigu guusheydu dhinaca ilaahay ka imaaday dadkana way ka imaaday marka laga soo tago codeynta sanadkan wax badan baa ku soo kordhay oo loo codeynayay waxyaalaha adigu aad bulshada aad ku xadcudatay maxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa arrinka ugu weyn ee magaalada saameyn weyn ku hayay wuxuu ahaa amniga doorashadan waxay tustay amniga inay loo baahan yahay marka sababtaa daraaddeed waan u malaynayaa dadka badan ee soo baxay dad amniga rabo oo raba inay amniga dadka sugaan magaalada Minneapolis amniga marka laga soo tago dhinaca wariyeynta ayaa iyada laftigeeda ay ku jirtay bal arrintaas maxaa leedahay arrintaasna wallaahi saameyn weyn bay magaalada ku haysay muddo 20 sano ah wariye la'aan baa ka jirta marka taana way u sabab ahayd oo sanadkan doorashada waqada kuway ku qornayd inay guryaha isku dayo bal inay la joojiyo kor u kacan aadka u badan ee dadka guryaha ka saaray bulshada soomaalida ka daawanaysa warbaahinta qaranka soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin marka insha allah khayr baa noo rajaynayaa arab u tatoobaysay gudoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis iyadoo haddii ay codka la tirinayo haddii ay ku guuleysto ay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay oo soomaaliya muslima afrikaana oo kasoo jeeda dadka reer galbeedka ee ku guuleysa kursigaas hadda waxay ugu soo biiray wasiirka mas-uuliyiinka shaqada iyo shaqaalaha xamse warfa sheekh xamse soo dhawow ku soo dhow warbaahinta qaranka soomaaliyeed caawa waxaad u tamaashaa timid guusha aanu filayna saacadaha dhowaan ku dhawaaqa laakiin aanu mar kasta aanu maanka iyo maskaxda ku hayno inaanu guuleysanayno gabadheena yusra carab oo noqonaysa gudoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis bal dareenkaaga maxay caawa kaaga dhigantaa guushaan runtii farxad gaar ay tahay inaan caawa kala soo qayb galo walaashay yusra xafladan taariikhiga ah ummadda soomaaliyeed iyo dadka gobolka Minneapolis baa sida guud ugu soo hoyatay natiijadii beri baynu suginaa laakiin runtii rajo weyn baan qabnaa waxaan rajaynayaa in guusha britole ay ku guuleysan doonto walaasheen yusra guul soomaaliyeed keliya ma aha waa guul gobolka oo dhan iyo magaalada Minneapolis soo hoyatay sababtoo ah magaalada Minneapolis ayaa u baahan yusra dadka ku nool oo dhan baa u baahan magaalada Minneapolis baa u baahan yusra marka waxaan u rajaynayaa magaalada Minneapolis oo dhan guul doorashada ay ku soo baxday aan jeenayo soo duceynaya inay Britain lagu dhawaaqo waa gartay bulshada Soomaaliyeed ka daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaa leedahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan waxaan idin ku bishaareynaynaa insha Allah inay guul ku dhamaato doorashada walaashan Yusra si fiican aynu u dabaaldegi doono duca iyo maaragtay dardaaran aynu walaashan Yusra siin doono xildhibaanad Hodan Xasan waxay ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota isla markaasna caawa u yimid xafladda loogu dabaaldegayay guusha Yusra Carab oo u sharaacday gudoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis isla markaasna aanu sugayno weli waxay socdaan codkii laakiin waxaanu rajaynaynaa in ay guuleysato maadaama ay codad badan ku horeyso xildhibaanad Hodan soo dhawow kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed marka labaad xarumaynaa weydiiyo bal caawa dareenkaaga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa salaamintii ummadda soomaaliyeed ee meel walba joogtaan caawa halkan waxaan u joognaa inaan u dabaaldegno yusra carab oo u tartamaysay inay ku biirto council member ay ka noqoto magaalada Minneapolis xaafadda labaad
dareenkayga walaal lama soo koobi karo maxaa yeelay Yusra waxay noqon doontaa gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horeysay ee gasha Minneapolis City Council waa mataqaanaa guul waxaa weeyaan u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan qaasatan reer Minneapolis iyo reer Minnesota qaasatan dadka xaafadda labaad degan waa gartay maxaa isleedahay way ku soo kordhinaysaa Yusra maadaama adigu aad xogogaal u tahay dhinaca sharciyada iyo dhinaca magaalada Yusra waa qof yar oo waddankan wax u bartay waa hooyo waxay dareemaysaa dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed haysta waxay dareemaysaa dhibaatooyinka dadka ka haysta nabadgelyada guryaha dhaqaalaha aad u hooseeya dadka reer Minneapolis marka waxaan aaminsanahay inay noqon doonto qof aad ugu dadaal badan uguna dhiiran ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda xaafadda ay matalaysa intaba degan ugu dambeynta ummadda Soomaaliyeed ka daawana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ha noolaato ummadda Soomaaliyeed ha guuleystaan meel walba ay joogaan gabdhaheenana mar walba waa guul baan u rajaynayaa mid walba waxay rabto inuu Ilaahay siiyo aad aad u mahadsan tahay taas waxay ahayd xildhibaan Hodan Xasan oo dabcan iyadu u horseeday guulaha caawa ay ku tilaabsanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo idin leh nabadiin